duula deegaanka soomaalida etoobiya ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in cudurka ee furuqa ee daanyeerka ee monkebox laga helay qoys ku nool halkaasi saraakiishu waxay cadeeyeen inay walaac ee dhowaan laga qabay hal qoys oo ka kooban lix qof iyo labo qof oo kale in la baaray oo laga helay cudurka busbuska balse uusan aheyn cudurka embox dowladu waxa ay ku boorisay dadka faafinaya wararka been abuurka ah in ay ka waantoobaan abuurista argagaxa ee dadweynaha dhinaca kale wasaaradda caafimaadka jabuuti ayaa si la mid ah afar maalmood ka hor waxay xaqiijisay in uusan jirin kiis la xaqiijiyay oo ah cudurka emboks oo laga helay dalka jabuuti embus cudur feras ah oo asal ahaan kasoo jeeda jamhuuriyada dimuqraadiga ee kongo oo markaa laga helay sanadku markoo ah kun sagaal boqol iyo toddobaatankii waana cudurka ku faafa taabashada iyo hawada hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o ayaa xuustay in cudurkani lagu eegtay gobolada qaar iyadoo sheegtay inuu yahay cudur ee hadis ee badana iyadoona cudurkani ee hadda qaar ka mid ah wadamada bartamaha africa uu kusii faafayo